dunida tan ka doortay darxumadani waa maxay waa maxay dagaal doonto nabooti dabeel hadday timaado daashkan ka galaya daashka hadduu dumayana duleel kan ka baxaya taasa xasuusta dooqaygan difaacaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Waxaan idin hayaa nin cajiib ah oo dadka qaarkii markaan magacan u sheego ay xusuusan doonaan waaye waayey gobolkii uu ku noolaa. Waa Siciid Aadan Cabdi oo ku magac dheer Siciid Anteno. Waa farsamayaqaan injineer ah, sameeya wax walba oo shaqeeya, wixii shaqeeyaba ee fiile iyo waxa ku jiro uu ka shaqeeya. Siciid soo dhow. waa dhowahay saaxiibkay walaalkay Siciid xagga Afrax. Maasha allah. Siciido, waxaan rabaa maanta kama wareysanayo farsamada iyo sida idaacadaha loo rakabay iyo sida antoonooyinka loo xiray iyo sida loo farsameeyo kombyuutaradii, waxaas dhan kuma weydiinayo, iyo mobeelada. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan maqlay adigoo nin oday ah, marka dhinac laga eeg haddana dhallinyarada cuslaatay ah, inaad weli aad ka dambayso baalka loo yaqaano jacaylka, oo aad ma aragtay xog badan aad ka hayso. Marka waxaan rabaa hees jacaylka ku saabsan, oo aad waxa uu ahayd buddhig, maan dhihi karaa u ahayd hees aan jecelaha jirto oo codkaagana uu aada ugu fiican yahay. Muusig ma hayno, laakiin waxaan haynaa heestaasi. Heestaan rabaa inuu ku xusuusiyo. Marka heestaasaan rabaa inaad qac ka siiso, waa heesti Daabyambo. Oo ku dhufto ba, ya? Heestaasi Daabyambo. Horta maxay ku saabsaneed iyadu, marka hore inaad dadka u sharaxdo bal. Horta Siciidow, heesta Daabyambo waxaa sameeyey oo iska leh wiil la yidhaahdo Muriidi Nuur Cumar, oo walaalkay ah, naadeerkay ah, tuulada Halgan. Waa garan kartaa tuulada Halgan, Shabeellaha dhexe, Jowhar dhanka barigeeda ku taala. Waa abwaan yar, waa fanaan. Ninkaasaa sameeyey? Ninkaasaa horta heesta sameeyey. Sababtana marka maxay ahayd? Qisayna ku socotay oo ku saabsanayd heesto. Ajiib. Waa fahmi kartaa adigu, dadka beeraleyda ah badanaa oo beeraha qota oo muruqooda ku soo saartaa hablaha qaarkood ama dadka hablahaas ay kasoo jeedaan, inta badan waxay u haystaan dad oo faqri ah oo waxba haysan. Beeraleyda anaga Soomaalida waa saasba, waxba loo yaqaana waa faqri. Dadka faqri ah loo yaqaana beeraleyda, waana nooleyaasha bini'aadamka u qaalisan uuna dhaqaalaha badan, sax wey, uuna wax soo saarka dalku ku dhisayaan. Marka aan u galna, marka aan ugu galna, calcumuum wiil beeraley ah baa wuxuu jeclaaday gabar. Wuduu la socday, way sheekaysan jireen, gabadhii way soo jabtay, wiilkii way usoo jilcday markii ugu horreysay. Adigu wiilkii u diyaar garoobay gabadhaas siduu kusoo xareyn lahaa oo reerkooda kula kulmi lahaa oo dhaqaalihii uu siin lahaa reerkaasu, waxay wiilkii gabadha isu sheegeen ay ku ballameen uu u diyaarin lahaa ku tala jira. Baa gabadhii maaqaan ma warbaa la geliyey, mase meel ay wax ka yimaadeen ma garna, gabadhii baa waxyaaba dareen keentay oo wiilkii utun ku noqdo, dib ugu soo noqday. Macnaha kuma doonayo kale? Kuma doonayo camal. Maxay ku nisbaysay marka sababtana? Waxba ma haysatid, dhaqaale ma haysatid, lacag ma haysatid, ma garatay. Beer dhul qodqodaa waxba lagama keenay, wax saas adiga aan macnaha macnaaba ku saabsanayn bay la timid. Marka heestaasi ka warramaysaa marka? Waa, wuxuu iska dumar oo taasi ka warramaysaa. Haye, bal ku dhufo bal heesta bilowgeedaan rabaa, Daabyambo. Heesta waxay ka bilaabanaysay sidan ay u dhacaysay miraheedii: dunida taan ka doortay, diidmadu maxay tahay, waa maxay dareen baad igelisay, waa maxay dareen baad igelisay, maxaad igu diidaysaa yacni? Maxaad igu diidaysaa? Haye. Daad hadduu yimaado, daad ha biyaha roobka ama daadadka kale, daad hadduu yimaado, doon baan ka koreeyaa, doonta hadday duleelsantana, duleelka dabaal baan ku baxayaa, dooqaygan difaacayaa. Maxaad igu diidaysaa gacan?
هدو حتى داد يمادو ها وحكا ستو دون بان كراعي ها وحكا ستو اني معناها دون تهدو حماتنا دبال بان كقبو دي كقبو بحيا هاي كدبال دبال انا يا دو دو قيقان الدفاعية ها محد قد ديسا قبري محد قد ديسا هاي يا درين باد انجليسي مكاسو ليه دقايق ان دقنا دقايق وحالا دا معناها قوبت ماش ماش ودقين دقين حافظ ودقين دقايق حافظ انا انا حد حافظ بان انا اما اما ما دام حرف كدا ويهي اه وكسودا دقايق ان دقنا هي دولدا دوله وحالا دا مركا وبيغا اغاركيسا اغاركيسا اه ميلها جيدا عن بها كبحان قدارته كبحا وبيغا اما بهاش الدولدا لا لا سمي انا درمها ايو دمبيلها ايو وحالا لا سمي اغاسا اه ويحاس كانو كبدين هي موقت اه دقايق ان دقنا هي دولدا ليغما وايو دابيان با الى دوون من دابيان با وحا وي وايان بدا بير شقيسن يا اريغو شقيسن انا هيدا دابيان با الى دوون واي شقيسن خوغي مو شقيسن وخبا يا دابيان با الى دوون دات كاغا ديق وما انا وايين انت انا عرفت انا كله قيسان رو مارك انت انت تاب دوني داتان كدورتاي ديد ما دوما حيتهاي وما حيدرين باد إكليسي دات أدو يمادو دون بان كوريا دون تهدي دولل سانتو دبال بان كبحيا توقيغان دفاعيا ديغايغان ديغانا هاي دولة ليغا موايو دابيان با إلا دوان adkaaga deeq u maan waayine diinmadu ma xay tahay waa ma xay dagaalantu noqotee waaw duqoogii ku dhalayo adkaagii idii dara ha idirin dadii daran iga doono ay oran waaw yacni dadkaas aniga aniga ba idii dara aduu aabbaha ahaa uu aniga idii dan yahay haddii dad kale ee dadkaagu yihiin oo aniga idii dan yihiin dagaal baa idii dirin baniyo tabar yaa dirin ah ana ku jacal wax walba ana xallay dad kasto igu yimaada ana ka dabaalna dooqayga ayaa tahay ana mar walba difaaci u jooga ana haysta saasi ka tahay saasi ah wow daabiyan boo jacala aniga dhageysigeedii waxa ayo marka haysta daabiyan boo waa qisadeed waa saas ee beed kale leedahay oo saaso kala asagra islaasta ee dunida tan ka doortay darfumadani waa maxay waa maxay dagaal danto noqoti dabeel haday timado daashkan ka galaya daashka haduu dumayana dulal kan ka baxaya ah taa xusuusta qeygan difaaciya وفهمتهم مالين يا وهو ألقى يقول تاكو سعر دبل هديت ما تيجو سعر مرقلة دبل هديت ما دو داش كان كجلا يا داش كهدود ما ينا دولل كان كم بحيا توقيعان دفاعيا يا سلام يا سلام داب يامبو يا هسه سوى عجيب وعجيب رنتي يا ما شاء الله وطي صاحبيال هستي داب يامبو انا نقول بك على دقي سيدي صاحبك سعيد هذا عبد عن انتينو وكل وقيل لي وكم هسنتي اللي نكون داوشدينا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ادول ما سنتي هلكن واجرو ما سنتي يسقى بشيء هلكو جوجو ما سنتي